kulan haboon dhammaantiin baad dadka hawadaaniga daawanayo ku soo dhawaada wararkii dunida oo idiin ka iman doona istuudiyaha dhexe ee telefishinka Star ku leeyahay magaalada Hargeysa. waxaan idiin warami doonaa anigu ah Maxamed Muuse Jaamac Haldoor qodobada wararka caalamka aad ku daawan doontaana daawadayaal waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo geda nabadaynta ee gobolka Sanaag ayaa waxay afgarad buuxda ka gaadheen arrinta General Caare iyo buuraleyda Sanaag dhowaanaha ka taagnay. Provisor Cali Khaliif Galay oo ahaa hogaamiyihii kooxdii Khatumo oo muddo 5 sano ah ku sugnaa magaalada Hargeysa iyo guud ahaan Soomaaliland ayaa waxa uu sheegay inuu gaari doono islamarkaana booqasho ku tegi doono magaalada Muqdisho. Xildhibaan Naasir Cali Shire oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Soomaaliland oo hore u sheegay in isagii wafdi uu hogaaminayo ay ka qaybgeli doonaan caleemasaarka loo samayn doono madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Madoobe ayaa waxa uu sheegay in go'aankaas hore uu ka laabtay. Wararka dibaddana daawadayaal waxa aad ku daawan doontaan gudoomiyaha baarlamaanka ee dalka Masar ayaa waxa uu isbarbardhig ku sameeyey hogaamiyihii naasiyiinta Jarmalka Adolf Hitler iyo madaxweynaha haatan ee dalkaasi Masar Cabdi Fattah Assisi. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada wararka caalamka kuwoodii ugu doorka roonaa qodobada iyo kuwa kale faahfaahintooda intaynaan u gelin ku soo dhowaada qadar xayeysiisa.